Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقاليق قاليق قاليا يتلك يا تبراي كحرني قفر بو فيديو غار لما انت كل جديد الكين ولا لي سومالي ده ولكن عبد الله سلام محمد هو دي سومري سلام دينا سلام قالي تقالي قلت سلام ولا تنو شعاري محبي تبع ده انت كل جديد الكين حنكو سنو هنا تشانل كيا تبراي اصحاب تشانل كي فيديو سكي مقالد انكو اسمي لما انت وحنك عصنا هنا تشانل كي سبسكرايب غير سدو كان بيل فرتان اصحابي سلام دو حنك عصنا فيديو سكي غورك وي دمبه وخدن ان شاء الله دي لازم سي شركه رساله لا كريسان كم تنير تم ضد يسار واحد لا مت سلام حتى سعد اللي قبطان اما حتى سؤال هذه قبطان ان شاء الله دي لازم نحصل دي دونا ان نجاوب سؤالين اوكي اصحابي رنت مال مهن وحان كنا سنه فيديو سكان هذا اللي في سياسه ودم الريد كاربت كان مو دم هذا حسين انسان رنت ما نجوجين لكن هو واحد كنا سبتر لكن واحد كمده ان عذر يا صحه كورونا فيروس اللي يرادو ان اسكو صعدك ودم هذا واد كان يا مره قفكي ايدو حالته ادو جرتو ادو يدي كل حرميتو او بنت ودم خارج سرده مرش لو لو سر رغايو ان هذا في سوق شفتاه way adkaanaysa marka baaritaanka aan idin wadaaya waa idin kaydinaya insha Allah diilaadmo markii aad yidid ku furfuranto cudur kale ilaahay naga dul qaado ayaan insha Allah diilaadmo warbixintooda la wadaagi doona laakiin asxaabi caa waxaan idin wadaa sheek runtii aad yaad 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 xisoole xisa kale male runtii marka la fiiriyo oo macnaheedu waa qofka bilaadanka ay dareenkiisa la fiiriyo xisa gooni oo rabtaan loo qamaray laakiin waa sheeko runtii aad qariib ah oo qof walba bilaadanka nool oo qariibsana sheekadan asxaabi waxa ka dhacday wadanka Jarmalka ay ka dhacday waxa lagu magacaabaa sheekadii runtii ugu xumeed ama ugu weyneed historygii ugu macna xalaayay ee saameynta badnaa ee marka laga soo tago wixii uu sameeyay Hitler marka laga soo tago marka Hitler ayaa laba u tarwaas sheeko aad u adag ee asxaabi marka waxaan idin sheegayaa marka sheekadan ka sheekeen runtii waa sheeko aad iyo aad disturbing oo ama macna xalaayay qofka ee dareenkiisa saameynaysa marka waxaan idin sheegi lahaa dad carruur ee la daawanayna iska riixda sheekadan waxay ku saabsan tahay Juudaan waxaan dhahno sheekadan waxay ku saabsan tahay dad qalato ay ku saabsan tahay ma aha sheeko caadi oo fiction ah ma aha waa sheeko عادي او دحدي ولي ما عرفتي قف بلادنا او ددك عنا وانا لوغه شكي جرا اما قف بلادنا او قف انو عنا اسكو دايو اما معناه ما له عذرك جودان كو دعو ام وخر كو دعان لكن ولي ما عرفتي قف انترنت كان اسكو سو بوست كريس وركيس انفورميشن كيس او رابينا وحنا ولي ما عرفتي قف كلام عنا او جودان ليا او عذرك قبا او شيلب تد ربا قف رابينا ولي ما عرفتي او دحايو ياي عنا اه والله اني روحي مكان arkashay kadan waa calaashan maskaxdu way process gareeyay laakiin waxa ka arki kartaa haddii leedin uu abuurayn kana fiction waa waxa ka arki kartaa ee description kan waxaan soo dhigayaa in films laga sameeyay ama documentary laga sameeyay iyo ninkii waxaan sameeyay oo loo wareysanayo si live loo wareysanayo sheekada waxa ku bilaabanaysa nin Jarmal ah oo magaciisa la yiraahdo Amir Muwais waxaan waxaan magaciisa la yiraahdaa ee magaciisu aad iyo qalafsan yahay ayaa macnaheedu maxaa lahayd aan yiraahdo waxa ee abiis hooyisa la noola abiis ayaa ka tagay asagii hooyadiis oo ka dhaqaaqay maalin cad gaariis ka daartay markaas uu ka dhaqaaqay markuu xiraabay markuu si dhaqaaqay waan xusuustaa uday abi aadan jiclaa waa ka dabordhay abiis xitaa muraayada gudaha ee dadka iyo macnaheedu maxaa lahayd gaariga dalka soo socota isaga fiirixta iga ma fiirin horo uu soo socday rasoon xitaa wax xilasi ka saar ee maalintii kadib waxaan go'aansaday oo dhahay ama aan aaminay oo dhahay dadka bilaadanka inaysan calaashan xiriir kuleeyay la karin ama aadan macnaheedu maxaa lahayd affiliate la noqon karin ama aadan isku soo dhawaakan oo dadka dhan isna cabihin kaliya waxaan aaminay oo dadka sida kaliya isku jeclaa karaan inay tahay inay is cunaan oo marka aad cunto qofkii aad jeclaad inaad dad cunto aad calooshi geliso inuu san sina kaagtay karin oo calooshi uu kugu jiro shakas waxa la socoto dhahay wax badan ayuu soo maray hooyadiis ayaa xanuunsatay een waxa soo dhar hooyadiis way dhimatay markii dambe markii wixii kaliya soo noqday marka markuu kaliya noqday internetka ayuu galay ee xitaa waxay ku magacaabaan kaniba internet cannibal waxna caasa ay naanaysu qadigaan asaga waxa waaye wuxuu muujiyay wuxuu raadiyay qof oo cuno ayuu raadiyay wuxuu internetka dad badan kula xiriiray in aan idin cunaan rabaa adinka oo nool oo caloosha idin geliyo sidaasna aad calaashan cunaan maxaa lahay igu socotaan inta aan noola inaan ku cuno ayaan rabaa adoo nool calooshaydana saas ugu jirto aanu ku jeclaado ka war dad badan ayuu runtii la kulmay adduunyadan wax kastaa ku nool dad badan la kulmay dadka qaar waxay lahaayeen marka hore budaa ugu fanaysaa kadib waa qalaysaa waxaas oo dhan ma rabo dhahay aniga qof nool ah waxaan rabaa aan cuno ayaan baahanahay isagoo ila joogo ila sheekaysanayo ayaan cunayaa calosha igu noolaanaya on the way kaliya buu ku dhimi doonaa laakiin marka hore isagoo oo nool inaan hilibkiisa cuno oona dhimiyo isagoo arkaayaan rabaa dhahay sidoo isagoo warwareegaayo oo nin cuno u raadinaya ayuu nin la kulmay markaas ninkaasayto ninka leeno Jarmal yaa asagana malaynayo ninkaas wuxuu sameeyay asagana wuxuu raadinayay qof xanuun adag dareensiya oo aad iyo aad xanuun daran dareensiya ayuu raadinayay runtiina wuxuu dhahay markaas ninkii laad wuxuu ku yiri waxaan rabaa aniga waxaan arkay inaad raadinayso qof aad cunto adoo macnaheedu maxaa lahayd asagoo qofkii nool markaa waxaan rabaa inaad xanuun adag dareensiido waxaan rabaa inaad aniga soo jeeda oo nool oo ku arkaa inaad cunto oo aad aad ii jirto oo aad cunto wuxuu dhahay waxaan raadinayaa bataal marka labadoodii macnaheedu maxaa lahaa isaasi waxay ku gaansadeen inay ku kulmaan oo kiina la cuno asagoo soo jeeda kii kalena uu cuno asagoo macnaheedu maxaa lahaa ninkii kale soo jeeda marka way ballameen waxay ku ballameen meel tareen ay ku ballameen guriga intii loo soo socday shaakadii kadib shaakasteen wuxuu yiri marka ninka wax cunaya wuxuu yiri markii aan guriga soo galayba
nin xayma ma ahayn oo dhahay markan guriga soo kala baxay dharkii ayuu iska dhigay markaas wuxuu yiri een waa tan qadadaadi ayuu yiri markaas wuxuu dharkii iska dhigay oo dhahay meelo seexday oo dhahay sariir een jiimbaarta liira ayuu seexday een markaas wuxuu dhahay waxa hore ugu horeeya ee aad iga jareyso waa xubinteeda taranka aad iga jareysa een wuxuu dhahay midiyan soo qaatay inaan ku jaraa isku dayay way jar weysay wuu ugu qeyliyo dhahay aad iyo aad ayuu canantay een wuxuu dhahay inaan xanuun dareemaan rabaa midida midi aan af lahayn rabaa midida afka aan lahayn aan ku karkiray oo dhahay way soco weysay midi kalaan soo qaatay waa ku jaray oo dhahay een sheekadii ka sheekeyna sooma kadib waxaa dhacday markii uu ku jaray oo macnaha maxaa la dhiiggiisa oo arkay aad ayuu ugu farxay oo dhahay een waxaan la yaabay midda kale waxaa la weydiiyey intuu hadalka wada waxaa la weydiiyey asagu meesan isku samayn karin markii hore inta uusan calashaan uusan adiga aadan ku samayn muxuu asagu isugu sameyey markuu wuxuu yidhi ninkan wuxuu rabay qof kale inuu xanuun dareensiiyo een asaga ruuxiisa ninkaas marka laga sheekeynaya in la cuna la rabo een waalidkiisaa ka tegay een adigu wuxuu noqday qolshahaan een maxaa la yidhahdaa een raba macnaha maxaa lahayay adigu wuxuu ahaa dirisal cabdi wuxuu jira khaada qolooyinkaas ayuu ahaa marka aabihiisaas uga tegay oo macnaha maxaa lahaya nin kale raba ee ma raba ayuu aabihiis uu ka tegay dadkiisi way ka tageen marka isaguna wuxuu ahaa qof maskaxda ka jiran labadaba maskaxda ay ka jiraan ayaa la dhihi karaa waayo siday u dhaqmayaan markaas fiiriso marka dharkii uu iska dhigay meeshuu seexday een dhiiggiisi markuu arkay aad ayuu ugu farxay yuri jirka uu iska marmariyey aad ayuu ugu farxay jirka wuxuu dhiiggu aad ayuu uga socdaa u dhahay meesha halbooliyaala ku yaallo aad ugu socdaa udhahay dhiigga aad ayuu ugu farxay wuu imahad celiyo yidhi een wuxuu ii muujiyo dhahay aad iyo aad inugu faraxsanyay wuxuu ii sheegay o dhahay inuusan xanuun dareemaynin markii dambe marka uu doonaya inuu bilaabo inuu cuno marka waxaan bilaabo wuxuu yidhi yuri bilaaw inaad googoyso jirkayga iga jijarto aad calashaan kariso aad cunsi aniga xataa aad cunsiido een sheekadana bilaaw aad meesha u nimido ah inaan iscunitaankiya marka waxaan bilaabay udhahay inaan jirkiisa meel kamida ka jaro inay boodo waxbau sheegay adiga waan ka jaray o dhahay een kadib waan qaaday o dhahay waan dhaqay dabkan saartay o dhahay markaan dabka saarto kariye hilibka dadka wuxuu dhahay markii la kariyo isagoo hadda la jaray mamac o dhahay aad iyo aad iyo aad yuu qaraar yahay o dhahay isagana waa siloon yahay yuri marka waan dhadhamiyey o dhahay isagaan u keenay isaguna inuu cuno rabo dhahay wuu dhadhamiyey marka aad ula xumaatay o dhahay marka wuu ka niyajabo yuri wuxuu yidhi ma cuni kara kan wuxuu weydiistay odhahay inuu tago musqusha inuu tago meesha lagu qubeysto inuu tago meesha u dhex fariisto dhahay biyihii ku furay meesha shawarkii ku furay o dhahay biyihii soo buuxsamo yiri meesha waxawaaye waa saxan soomaha ama meesha magaceed muxuu ahaa shawar a layidhaha adiga marka meesha shawarka way soo buuxsanto o dhahay dhiiggiisii asagoo labadii meelba ka socda oo meesha aan ka jaro hilibka ka jartay iyo meesha kale ayuu aad u qoslaayo dhahay aad iyo u faraxsanaa marka aad isu u faraxsanaa dhahay inuu dhiiggiisii arkay oo dhiiggiisii ku dhex jiro biyihii iyo dhiiggii iyo carunkii iyo maxaa la dhahayay xinjirtii markay isku tageen wuxuu aad intay isku qabsadeen ayay wax kale u noqdeen u dhahay marka ninka inuu ku dhex jiro aad inuu dhiiggiisi ku dhex jiro aad iyo aad iyo aad manaa maxaa la dhahayay ugu faraxsanaay u dhahay marka mana wuxuu dhahay manaa miir daboolmin marka wuxuu iga codsado dhahay inaan meesha ka saaro meeshiiaan ka saaro dhahay banaanka u tegay u yiri xanuun ma dareemaya ayuu ileyah o dhahay markaasta waan jarayaa u yiri qeybaan ka jaraya markaasaan meel gelinayaa maadaama aan hadda cuni karin waxaan go-ansado dhahay inaan friij gareeyo oo aan markii horeba intuusan iimaanba waxaan u diyaarsado dhahay friij weynaa u diyaarsaday marka frijkii markaan u diyar frijkii qeybaan marka u jaraa u dhahay si u dhinto marka markii dambe uu faynti garaabu dhahay ama macnaha maxaa lahay wuu dhacay haddana wuu soo naaxay wuu socsocday o dhahay meelaha haddana wuu dhacay wuu soo naaxay wuu dhacay wuu soo naaxay markii dambe waxaan go-ansado dhahay isaga ruuxiga aniga macnaha waxaan go-ansado dhahay inaan nafta dhaafsiiyo oo aanan saas u silcin isaga inaan silciyo rabaa u dhahay oo macnaha maxaa lahay xanuun badan u arko marka waxaan go-ansado dhahay inaan midi xooglan soo qaatay kadibna waxaan ku ducaysto dhahay waxaa ii sinaatay o dhahay inaan macnaha maxaa lahay wuxuu isagu ilaah u yaqaano inaan calashaan baryo oo calashaan markii wax la gowraca iyo waxbay adigu iska sheegaan mooda iyo inaan shaydaan calashaan baryo marka shaydaanaan baryo dhahay kadibna abrey for shaydaan wax noocaas u sheegay marka ninkiiaan bocor ka jaro dhahay sidaasaan labada dhinac uga jaray biyaan ku dhaqday meeshiiaan geliyo dhahay marka markuu ayaan freeze ii noqday oo ninkii labada dhinac iyo wuxuu ka jaray qoortii ka reebay lugihii iska reebay intii hoose kadib meel isaga tuuray isagiina wuxuu dhex gashtay friijka weynaa u dhex gashtay sidaas u freeze garoobay ayaanu hal bil markuu cunaayay ayuu wuxuu u arkaba inay yihiin waxa ugu fiican marka waxaan ku cabi jiro dhahay meesha miiskiisa alaabtiis meesha u taalaa marka wuxuu dhahay waxaan ku cuni jiray o dhahay khamrigaan ku cabi jiray hilibkiisa steeg ayaan ka dhigan jiray waxyaabaha noocaas ayaan ku samaysan jiray runtii aad iyo aad markaan daawanayay xilli habeenay ahayd aniga ama daaqada lahaa ka soo dhacaa xitaa xilligan hadda aan duubaayo videogan aan duubaayo waaba cabsanayo cabsi aa ugu jirto waayo qofii lama joogo waa sheeke aad iyo aad cabsi badan qofkaasito dadka jarmalka waxay u bixiyeen hungry eyes nickname uga dhigeen indhihiisa waxay yihiin indho baahi ka muuqata ninka baahi caadiya ka muuqata marka adiga ruuxaada bili aadan ahaan adaaba naxaayaba subxaana allah marka wuxuu sameeyey wuxuu yidhi ninkii meeshaan gashtay lugihii ayaan soo cunay wixii o dhan ayaan soo cunay intaana ii hartay o dhahay mar laga soo bilaabo simaha ama barida wixii laga soo bilaabo ilaa intaa ii hartay lafii waa iska tuuray o dhahay
ayadoo saas ay tahay ayuu wuxuu raadiyay qofka la xuyisay uu ka dhamaanayo ninkan qofka la raadiyay markaas wuxuu la kulmay nin arday ah oo Australia jooga oo sheekadii ayuu macnaheeda waxa uu sheegay een wuxuu yiri waad cunaysay een experience hormaleedaas dadka loo qalo ma taqana wuxuu yiri qofkii ugu horeeyay ma tiidan ku dhahay marka isla markii aan sidaa yiri booliska uu report gareeyo dhahayrangi kadibna booliska ayaa meesha yimid een dadkii meesha ugu yimid waa la soo weeraray baaritaan guriga lagu sameeyay een markii la wareestay oo la baaray ee fridge-kiisa waxa lagu arkay ee qofkii half-kiisa lagu arkay intiisan ee waadi labadan gacmood iyo waxan ka go'an yihiin nala halkaan taa inta go'antay markaas waxa la waxan maxaa waay markaas wuxuu yiri ee waxa waaye wild and big way ama doofarka ee doofar maxaa la yiraahdaa doofar keymed ma la yiraahdaa adi doofarka ku nool ee duurka ku nool doofar duureed waayo dhe markaa waa laga diiday waa la baaray gabar ayaa booliska socota tir waxaan intaasan hilib ee macnaa maxaa lahaay cunayo doofaar cunayo loo cunayo waxba cunayo waxaan hilib caadi ah ma ka hal fiiriyo marka waa la baaray runtii ayuu sheegay wuxuu yiri qofaan cunay waxaan idinka dhaafay laakiin waxaan idinka dhaaf ma taqaanin from the time oo ninku soo galay but imagine from the time oo ninku soo galay oo ninka uu la yimid oo kasoo waday tareenka kasoo waday ilaa markii uu imaaday ilaa xilliga uu qalay ee xubinta ka goynayay ilaa markuu jarjaray dhaqaayo oo gacmaha meelaha ka goynayay waxa soo dhan waa untay camera u daaray wuxuu sheegay wuxuu dhahay markaad cunayso waa inaad camera iga duubtaa waa inaan arkaa calaashan mar walba dib macnaha maxaa lahaay dib loo daartaa oo la arkaa anigu sidaan xanuunka u maray in la arkaa waa marka camera u daarnayd waxay ka koobnayda la leeyahay 29 minutes camal ayay ahayd 29 daqiiqo camal oo ahaa videogaas laga iska duubay ninkaas iska duubeen marka wuxuu leeyahay markii booliiska fiirsadeen booliisku waxay dhaheen qof walba oo daawaday waxaa loo diray dhakhtar shaqada ayaa laga fasaxay muddo 30 maalmood dhakhtar ayaa loo diray waxaa la yiri orda baxa dhakhtar aada oo macnaha maxaa lahaay nafta oo macnaha maxaa la siyaabo kale daawooyin prescriptions aan loo qoray oo maskaxda dejiya video aad disturbing oo ahaa leh oo laga naxaayo oo macnaha maxaa lahaay qof bila aadana oo la jarjarayo hilibkiisii la cunaayo oo qofkii hilibka lahaa isaguna uu testigareynayo kahor oo waxa aad looga naxsama ninku markaad aragto waxaa la yiri qof aada ayuu iska ahaa bannaanka haddana gudihiisa wuxuu qof caadi ayuu ku cunaa runtu wax la yaab leh hadda xabsi ayuu ku jiraa waddanka channelka macnaha maxaa lahaay kama ahan sharci darro kama ahan qof hilibkiisa cuntid marka waxaa la yidhi qof hilibkiisa isagoo macnaha maxaa lahaay qofkan raallika ahu cunay marka isagoo caadi uu iska yaalla sheekadiisa kadib 8 sana lagu xukumay kadib haddana waxaa la yidhi qofku muxuu uga jaray isagoo oo macnaha maxaa lahaay hadduu dili lahaa isagoo miirkiisa qabo caadiya waxaa la yidhi waa waalidiina laakiin hadda maadaama uu qofkii soo miir daboolmay sii kala jaray waxaa la yidhi murder waa qofkan qof uu dilay kadibna xabsi daaima lagu xukumay xabsi uu joogaa hadda wareysyaal laga qaado kole wareysyaashan iyo video muuqaaladan aan tusaayo asaga ku saabsana wuxuu dhan waxaa laga soo duubay isagoo xabsi ku jira asxaabi marka adduunyada waa la joogaa waxaan maqli jirnay juudaana maqli jirnay juudaanka internetka ayay ugu bixiyeen juudaan internet u bixiyeen internetka tiknolojiyada halkaasay maray waxay maraysaa in qofkii uu dadka cunaayan uu dadu cuno ka raadsado qofkii in la cuno la rabana inuu ka raadsado calashaan waxuna khayr badan ayna jirin asxaabi sheekooyin badan oo noocaan ayaan soo wadnaa oo runtii aad qariib ah sheekooyin badan oo awareness ama macnaha maxaa lahay dadkan wax ugu sheegayna oo badan ayaan soo wadnaa channelka subscribe garay haddii aadan dad cusub tahay videogaana uu kugu cusub yahay iyo channelka uu kugu cusub yahay insha allah haddii laad manasa socod wanaagsan khayr badan ayaan rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.